الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين مدن قدومي قدومي كحجينو مدن ياشا كلا يا شرف تلا يا قلها أن مقعي واسيد الله يدين شريعة عبد الله عبد الرحمن عاره وحنا كسر على وزارة دا هرمارين تم على القش غيو ورشدها شخصيا وحنا هاقف كشقة يا رمها وحبر الشدة وكان على إيم بدن كسر شقي isla marka ganacsigana aad ugu jiray oo arimaha ganacsiga business ka ku jiray waxa kala on kamid aha ragii tartamay xiiseynayay kuraasana ku fadhidaan aan ku soo fariisto laakiin aanay suura gelin runtii ina kamid noqdo deemadanayaasha golaha oo rag badan oo kala ragii magaranaysaade uu nasiibku reebay uu kamid baa raha aan laakiin waxaan de kulay shaki ku jireen rag badan oo halkan kamid ah inay deecodkayga iyo ay tirsanayaan oo ay ku fadhiyaan golaha ay golaha ku fadhiyaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin ana runtii ana arinta wasaaradda maalgashigu waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn qayb waa qaybta maalgashiga qaybna waa qaybta warshadaha aan wasaaraddu waxay kami tahay wasaaradaha waaweyn ee iyaguna saameynta ku leh arrimaha xagga kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha qaybta maalgashiga waxaa xoogga aan saaraynaa runtii oo arrimaha noo qorshaysan kamid ah in aan raadino oo aan baadi goobno maalgashi kaas oo ka imanaya dalka gudihiisa dadka ganacsatada ah ee muwaadiniinta inaan ku dhiirigelino in ay maal gashadaan wadanka khayraadka uu leeyahay maal gashadaan ilaa imika inta aan ogsoonahay ama inta sida ay macnaha qaabka uu u socdo ganacsiga iyo dadka ganacsatada ah u dhaqmaan way ku adag tahay in ay wajahaan runtii in ay maal gashi sameeyaan oo khayraadka dalka maal gashi ku sameeyaan waxayna ka door bidaan arrimo xagga ganacsiga oo laga yaabo in uu lacagtiisa iyo baybaagiisa uu degdeg yahay oo ka dhaqso badan yahay bay ka door bidaan marka waxaan u qorsheysan runtii inaannu bulshada ganacsatada ah iyo maalqabeenada ee reer Soomaaliland wacyigelino oo aanu ku wacyigelino in ay maalgashiga waddanka ay runtii qaybtooda ka qaataan waxa kale oo noo qorsheysan inaannu isu dubarinno qurba joogta waddanka oo iyaguna ah lafdhabar run ahaantii wax badan oo arrimaha magaranaysa bulshada iyo faamiliyadana lafdhabar adag u ah inay iyaguna ka qayb qaataan arrimaha bulshada inay ka qayb qaataan arrimaha maalgashiga ee waddanka waxaan qorshaha noogu jiraa inkastoo kulley caqabadaha ku gadaaman arrimaha dibadda oo dhan ay ku gadaaman yihiin laakiin waxaan qorshaha noogu jiraa inaan helo waxa la yiraahdo foreign direct investment ama FDI oo ah in magaranaysa dadka ajaanibka ah ay waddanka maalgashi ku sameeyaan wasaaradda waxaa u qorsheysan isla markaa ay sameysay in ay kala horreysiiso oo ay sameyso waxa la yiraahdo sector priorities ama sectorada mudnaanta leh ee maalgashiga aan rabno in lagu sameeyo oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ay ka mid tahay xoolaha oo ay ka mid yihiin beeraha ay ka mid tahay macdanta ay ka mid tahay kalluunka iyo warshadaynta dhammaan marka eriyooyinkaas ayaa runtii magaranaysa already aan sameynay inay yihiin eriyooyinka mudnaanta u leh xagga maalgashiga iyo horumarinta maalgashiga mudnaanta u leh isla marka aan ka shaqeynayno sidii maalgashi loogu heli lahaa warshadaha markaad aragto xagga warshadaha warshaduhu wax soo saarka waddanka imika waxay kaga jiraan boqolkiiba laba GDP-ga waxa loo yiraa boqolkiiba laba bay contribution ku sameeyaan miisaaniyadda imika la sameeyey ee aad haysaan ayay kaga jiraan laakiin marka la eego duruufaha iyo xaaladaha ku gadaaman oo dib u dhigaya waa kii hadda wasiirkii macdanta iyo tamarta halkan ka hadlayay caqabada ugu waaweyn ee warshadaynta waddankaasi waxa ka mid ah tamarta marka in runtii tamar la raadiyo dee jaban warshad kasta oo la rabo in magaranaysa la yagleelo waxay u baahan tahay tamar ay ku shaqeyso dhulka kamid ah arrimahaasa u baahan kulley in aan annagana focuskayaga ah oo inaan ka shaqeyno sidii xal iyo xulul loogu heli lahaa si warshadaynta waddanku ay magaranaysa kor u kacdo
مددو أو لباس لباس أنا كسيمان وحقياس أنا إنن كرو قادنا إما كفكر كا بقول كي بلا بدأ ولا 5% 6% إنن قارسينا هدي إلى هاي راهدو هدي أنا كسي بدن كرنا نوي في عن تاي وزارة دورنتي وحنا قرشيسن إن عن أمضى يدوني ده دنا إنا يسيني سومالان مالكشتو وحنا الله يالتو إن أنا حكت وضن كتالة خيرات كأجرسينا هدي لهاي رادو وحندس هنا portal ليرا سومالان investment portal أو لغو يبجين دورة هدي لهاي رادو خيرات كطبيعي جه وضن كوليه لغو يبجين دورة وحكلا عن سمين دونا قرشها كتيرة بندقيو وضن كجودي هيسة يدي بدي سبها هدي ربي إدمو يشرك عالم جاي مالكش يا إن أنا نقيب كنا قنصي aan khayraadka wadankeen hadii ilaahay raado aan magaranaysa dadka ay dadka ha dadka ula wadaagno waxaan soo urrin doonaa ku soo xiraya kullay runtii arrimaha ugu muhiimsan ee mudnaanta leh ee noo qorsheysan waxa kamida in xaga shuruucda kullay wadagtiin infrastructure ka wax qaybo badan buuleeyo waa soft infrastructure wax la ilaaba jira oo ay kamid tahay xeerashay shuruucda idinkuna mandate adu leedihiin qaran ahaan adu leedihiin waxa diyaarsan xeerkii maalgashiga xeerka maalgashigu wuxuu baahan yahay runtii waa wal aan saxiyo golihii hore aan saxiyay laakiin xeer nidaamiyeyaal ka farcama oo isaga koos baxa oo isagana aan hadda gacanta ku hayno ayuu leeyahay siyaasadii warshadaha ayaa gacanta ku hayna ayadna diyaara oo xeerkiina aan ku xisiin doono siyaasada triple B ga loo yaqaan ayaa iyaduna hadda dhamaatay xeerkiina insha Allah taala uu noogu xiga anaga wasaaradahan waa wasaarad maamulaysa hanti iyo xoolo iyo dhaqaale dabeytana in ay shuruucda iyo dadku sida ay waxooda yeelanayaan adkaadaan baa kulay muhiimad gaar ah noole oo aan xog saari doona idinkuna golaha hawsha mandate ka laba tihiine inaad naga caawisaan oo marka aad nagu garab gashaan hadii ilaahay raado kulay hadalka intaasan ku soo koobaya waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka codsanayaa saaxiibada kale ee ila midkaana kulay aan u codsanaya iyagana in aad nasiisaan kalsoonidiina nana aan sixsan shaqada uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland noo agmaday inaan qaranka u gudeyno hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama حديق لبا إبر لبا أفرقيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee dahab dahab bay ila adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka dahab plus